بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي واناكسان خيارتين ملكستو عجوكتان كسو دواد برامج كمها عصوب او هدهان او كلا عدوغا براتين بارتين قضب حي سبدان ايالا بدين كوكسو قد بنارورتين قضب داد كود داوان دون تاناد بيوفر بدين وراركي وقدن بيدوني دا كوبادا عاكتا وحي لغيري كلا مدي حالي تولي iyo waliba waxyaabadan oo ku saabsan suuqa kareebsiga aan soo mari doono kuwa iyo kuwa kare barnaamijka maxaa cusub ayaad kaga bogan doontaan runti wanaagsan qiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka maxaa cusub hadii aad nagu cusub tahay daawaday fadlan subscribe noo saar oo ku xasuusinina like iyo waliba share garayntu dhammaantiin inaad markaas inaga wada bakhiilina wan rajaynayna commenti ka turjumaya akhlaaqdiina wanaagsan aad baan in kaga mahadcelinayna cid ka soo soo gashay bartana daawatay kuna xiran una mahadcelinayna lama xiisa badan ayaa habeenkii xalay tola la ciyaaray isla markaana waxaanu ku falanqeynay barnaamij gaar ah isla markaana wax badan kaga sheekeynay bartana dunida ciyaaraha YouTube ee soo gelinay oo aad ka heli kareysaaba Taryaaniga laba gool iyo waxba waanu sheegnay in markaas ay ku adkaadeen oo Poland ay garaaceen Belgium-ka waxay dul mareen Taryaa markaas England oo waxaa jiray kulamada sareebka koobka qaramada qaarada Afrika Burundi 3 gool iyo gool bay Mauritania ku dubatay Comoros-na Kenya bay 2 gool iyo gool iyagu way ku garaaceen waliba Senegal gool iyo waxba bay Guinea-Bissau iyagu kaga taqaluseeno yaa dhaliyay ma taqana dhaymanka ajeebka ma nin kala jira ninka goolhayaasha dili jiray waa kuma ki goolhayaasha ka talabsan jiray waa Saeed Mane ama Sadio Mane wiilka ajeebka ee kooxda kubadda cagta Liverpool dhaymanka madow meel buu saarayo dhaymanka madow meel buu saaray nadiga kubadda cagta ee Liverpool xidigeeda xulka qaranka wadankaasi Guinea-Bissau marka gool iyo waxba ay kaga adkaaday marka kulamadaasi waxay ahaayeen Libya xitaa Guterres Guinea baa iska garaacday oo iska jilacsan tahay marka Mauritania iyo Burundi baa garaacday Chadna Guinea bay barbar la galeen kulamo xiisa badan baa horta habeenkii xalay tola lacay waliba xitaa Northern Ireland iyagu kulamo xiriir baa laga adkaanay xalay toorna waa la garaacay Grealish isagu banay ajeeb buu sameeyay ka waran 7 jeer faul lagu galay kulankii Belgium-ka ku darso England de guldaradii 10aad baa soo gaaray 48 kulan ee markaas Southgate isagu maamulay xulkan waana tababarihii markaa ugu horeeyay ee 10 kulan ee isagu xiriiray markaas xulka saddexda libax leeliya ama saddexda bisadood kuwan saddex libax lama dhigi karo xulsaas u jilacsan baa lagu leeyahay may xulka markaa saddexda bisadood ayaa lagu leeyahay 10 jeer baa la garaacayadoona ninkii ugu dambeeyay 10 jeer la garaac u ahaa ninka Eriksson oo 67 kulan ayaa 10 jeer la garaacay isaguna 48 kulan kaliya leeliyay markaas baa 10 jeer la garaacay waliba xitaa kulamo xiriir baa la garaacaya marka kulamada rasmiga laga hadlayo marka rekoro badan baa ka jabay oo xulka qaranka wadankaasi Belgium-ka ayaa ku fariyareystay habeenkii xalay toole ahaa marka Talyaaniga xitaa waanu ka sheekeynay oo waliba marka xulka qaranka wadankaasi Holland muqalkii hore ayaad ka heli kareysaan ugu dambeyn maanta waxaa la soo afmeeri doonaa koobka gobolada Somaliland oo 14 gobol ay ka qayb galayaan koobka kubadda cagta ee gobolada Somaliland oo muddaba ka soconaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa finalka maanta waxaa isku wajihi doona Daad Mareed iyo waliba Marodi Jeex oo iyagu labaduba isu yimid ciyaarta finalka waxay noqon doontaa mid ka mid ah ciyaarihii ugu xiisaha badnaa ee maanta la sugayo maadaama si habsami leh baryahanba uga soconayay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyadoona kulankan uu yahay mid aad u xiisa badan labaduba waxay yihiin kuwa ku hubaysan xidigo culus oo aan sahlanayn isla markaana dhan kastaba ka xoogan marka waa laba kooxood oo adag haddii maqli jirtay Clasico iyo markaasii Barca ama Real ama Liverpool ama Manchester maanta waxaa lagu leeyahay waa Daad Mareed iyo waliba Marodi Jeex oo kulan Clasica sida kelmaddu macna u leedahay maanta ciyaari doona waa absolute ciyaar fantastic ah waxaan kugu dardaarmayaa ciyaarta haday ku seegto war waxa ka qiimo badan adigoo Barca iyo Real ay ku seegtay maxay yeelay laba koox oo xoogan oo absolutely fantastic ah way no galabta iyo waliba ciyaarta wiilka Argentineeska Javier Mascherano gibi ahaanba waxa uu ku dhawaaqay inuu isaga tagay marka kubada cagta halkaana waayihii saxad ugu yeelay ninkan taariikh weyn buu ka sameeyay dunida kubada cagta koob kasto macquul uu ku guuleystay waliba koobka dunida qarka u saarna inuu ku guuleysto Mascherano wax badan buu ka sameeyay dunida kubada cagta min wadankiisii xitaa Brazil ku darso England iyo Liverpool uu ciyaaray ilaa Barcelona wuxuu isagu sheegay waqtigan in la gaaray waqtigii waayihii uu soo gabagabeyn lahaa muddo dheer uu ku jiray kadib waan ka fakaray buu yiri waqti dheer waxaan go'aansaday buu yiri aad boqolkiiba boqol in markaa waayihiiga aan ku raaxaystay kadib dadaal dheer kadib halka baan ku ekeenayo ninkan taariikh weyn buu ka sameeyay haddaba waxyaabo badan uu isagu ku guuleystay ayaan ka hadli doonaa Rebel Blade wuxuu ku guuleystay 2003-2004 koobka wadankaasi Argentina horyaalka
nadiga kurtenis buu isagoo ku biiray kadibna horyaalka wadankaasi Brazil ayuu ku guuleystay 2005tii wuxuu yimid nadiga kubada cagta Liverpool sanado qurux badan buu ku qaatay laakiin horyaalku kuma uusan guuleysano kamana mid ahayn jiilkii iyagu ku guuleystay koobkii Champions League Barca buu u gudbay markaa La Liga buu ku guuleystay 2012-13 waliba 2012-13 La Liga buu hadana qaatay 14-15 hadana La Liga buu qaatay ku darso wuxuu qaatay 16-17 horyaalka intuba uu qaadanayo kooba dalare 12 ayuu qaatay iyo waliba 14-15 waa qaatay 15-16 uu ku guuleystay 16-17 intuba uu qaadanayo super koobaha Spain 3 jeer buu qaatay waa 2012-2013-2016 koobkii UEFA Champions League 2012-2013-2014-2015 ayuu kula guuleystay sidaas daraadeed koobka super koobahana 2012-2013 buu isagu qaaday koobka naadiga dunidana 2012-2013 buu kula guuleystay kooxda kubadda cagta Barcelona ima Argentina lafsadidu 2014 qarkab u saarnaa markay ku guuleystay koobka dunida marka Messi iyo isaguba kaalinta markaasii labaad bay ka galeen kadib markii Jarmalka gool dareey kala kulmeen goolkii Mario Götze Super Mario ayaa niyadda ka jibiyay marka waa ka waliba Copa America bu finalkii imanay waa 2004 waa 2007 waa 2015 waa 2016 macnaha 4 jeer bu finalkii imanay 4 jeer bu finalkii imanayo abaalmarinta olombikada ee bilada dahabka 2004-2008 buu isagu qaatay marka koob badan buu ku guuleystay oo kale marka laga hadlayo abaalmarinada shakhsiga koob kale Copa America oo kale wuxuu kooxda ugu fiican buu kamid ahaa 2015-16 kooxda ugu fiican Champions League 2014-15 buu kamid ahaa ku guuleystay 13 iyo waliba 14 ku darso koobka naadiga dunida shaxdiyada buu kamid ahaa 15-16 marka taariikh weyn buu la sameeyay South America xitaa kooxda ugu fiican buu ku jiray 2004-2005 marka ninka la yiraahdo Mascherano taariikh weyn buu la sameeyay marka kooxii uu soo maray tabaraha xulka qaranka wadankaasi Belgium ka ayaa isagu wuxuu ka hadlay ciyaartii ajeebka ahayd ee xulka qaranka wadankaasi England ay kaga hortageen isagu amaanay xidigaha marka xulka qaranka wadanka Ingiriiska wuxuu yiri ciyaartu way fiicnayd isla markaana labada kooxood waxay ahaayeen kuwo xoogana waliba ciyaar qurux badan bay soo bandhigeen buu yiri waliba ciyaartan waxay ahayd buu yiri mid adag marka la eego waliba xitaa wuxuu ka hadlay koobkii dunida 2018 guushi muhiimka ay gaareen iyo waliba ciyaarta natiijadeedu iyo sida markaasi mashaakil ay kala kulmeen qaybta dambe Ingiriiska waan difaacnay buu yiri waxaanu muujinay in qaybta aanu ka fiicanahay xitaa wuxuu isagu sheegay in mararka qaarkii kubadu laga haystay markaana qaybta dambe xogaa Ingiriisku ay soo wanaagsanaadeen waxaan doonayaa buu yiri in aan amaano qaybta dambe Ingiriisku banigay soo bandhigeen iyo waliba sida markaasi fursado dhowr ay weerarkii iyagu abuureen laakiin wuxuu si weyn u amaanay xidiga xulka qaranka wadankiisa wuxuu sheegay Belgiumka wiilashan wuxuu yiri wiilal la isku halayn karayo meel dheer gaari karaya marka wuxuu isagu sheegay marka xulkan waa ajeeb u leeyahay imma Harry Kane lafsadiisu wuxuu amaanay xidiga xulka qaranka wadanka Ingiriiska ayuu sidoo kale amaanayaa wuxuuna isagu leeyahay marka qaarkii ha kubadu haysanin laakiin nasiibkana ma haleelino wuxuu ka hadlay laadka xorta ay laga dhaliyay iyo waliba marka goolkii kale isagoo sheegay in Wilbrexio markaas ay jireen isla markaana ajeeb ay ahaayeen Jack Grealish ayuu si weyn u amaanay wiilka horta xabiinkii xalay tola baniga ajeeb uu sameeyay laakiin fursado dhowr ay helayeen xidiga ka fiican hadii ay joogi lahaayeen gaar ahaan xidiga Sterling iyo xidiga kale oo markaas caawinaya hadii lagu soo bilaabi lahaa Jadon Sancho ama xitaa bandhigiisii hore isagu ku jiri lahaayo ama Rashford uu joogi lahaa marka xulku uu ku wanaagsanaan lahaa saameynta marka xidiga badan ay ka maqayn waa la dareemayay wuxuu isagu yiri annagu muddo dheer kuma guuleysan koob weyn buu yiri laakiin waan ku kalsoonahay buu yiri xulkan iyo laacibinta waxaan inay sameyn karayaan ninkii Ismaykal ahaa kubad buu qabtay markaas waxa jugba isagu gaarsiiyay mid ka mid ah xidigaha xulka qaranka ee Iceland laakiin kubadda isagu day la dhihin ayuu dayo markaas oo af dhulka ugu dhacay isagoona la dareemayayba wiilkan in jug culus ay soo gaartay wiilkan waxa la arkay jug inay soo gaartay samarkaan ciyaarta waa laga saaray baa leeriyo waxana tan ay ka dambeysay markii xidigaha xulka qaranka wadanka Iceland mid kamid ah uu jug soo gaarsiyay isagoona la tilmaamayay ninkan xogaa inuu miir daboolmay bilowgiiba wadnaha xanuuna mar qura taageerayaasha kooxda kubadda cagta la City wiilkan muhiim ayuu yahay kooxda kubadda cagta la City tabaraha xulka qaranka ee Denmark oo isagu markaa wiilkan uu ka soo jeedo oo ka hadlaya dhaawaciisa ayaa isagu wuxuu sheegay san miir daboolmeen samarkana xaalkiisu wanaagsanaa shakiga ma jirin buu yiri wiilkan isagu in laga marmaan ay ahayd kulankan uu dhameysan karayo marka waxa ay u badan buu ka hadlay wiilkan iyo waliba jugta soo gaartay laakiin kulanka Leicester waxa la yaa wiilkoodu waa ka qayb galayay kooxda kubadda cagta Liverpool haddaba maxaa ka soo cusboonaaday xaaladda xidiga Robertson oo kooxda kubadda cagta Liverpool uu ka tirsan yahay Liverpool dhib baa haysta Liverpool meel laga haysto ma sahlana maxaa yeelay xaalkeedu ma qurux badno xidiga badan baa ka dhaawacan oo Van Dijk ma laha oo ninkii kale ma laha oo Gomez ha sheegin oo
ماتير سميان بكو روبرتسون waxa uu isagu tabaraxulka qaranka ee Scotland ayaa ka hadlay waxa uu isagu sheegay Robertson inay jiraan xidiga kale oo ka dara marka la eego laakiin sababta markaas ay fursad u siin waayay kulanka Slovakia wuxuu isagu sheegay in uu san doonin wiilka Qatar in la geliyo laakiin wuxuu sheegay kulanka Israel ay wajahayaan inay markaas qayb uu ka noqon doono wiilka samarkana kulanka soo aadanay markaas anaga aan ciyaari doono wiilka waa ciyaari doona buulay maxay yeleey hoggaamiyeena in xulka qayb uu ka ahaado ma rajaynayna buulayayo kulanka muhiim buu yahay marka kulanka xadka kubada cagta Liverpool waxa la rajaynayaa wiilka isagu soo noqon karo maadaama kulanka ka horeeyaba uu isagu ciyaari doono xidiga Ronaldo ayaa laba gool dhaliyay laakiin mid ka mid ah goolasha uu dhaliyay ayaa waxa uu dabaaldegay qaabka dabaaldega xidiga Virgil van Dijk waxana ay ahayd fariin uu diray xidiga saaxiibkiisa Virgil isla markaana uu hadiyeynayo isagoo muujinaya garab istaag ninkana ayaa la arkay gacantiisa isagoo markaa garka saaray isla markaana la dhaqaajinayo si uu liba isagoo dhoola cadeynaya ninkana adiga kubada cagta Liverpool bay iskala tirsan yihiin xulka qaranka ee wadanka Holanda oo iska garab ciyaarano sidaas daraadeed kapteenka xulka qaranka ee hadda sii wada xulka waa xidiga Ronaldo isla markaana saaxiibkiisa iyo markaa dabaaldegaasi u hambalyeynayo samarkana garoonka ku xusay si dareenka iyo dadku ay ugu soo jeestaan Emma Chagrilage wax badan uu ka hadlay kulanka samarkana wuxuu isagu sheegay ciyaartan waa tii aan ku riyoon jiray buu yiri muddo dheer baan sugayay samarkana aan rajeeyay sidoo idilna waxa ay ahayd buu yiri mid aan rajeynayo kulankan oo kale inaan ciyaaro xulka qaranka wadanka England aan u ciyaaro waxaan doonay inaan guuleysano buu yiri laakiin rajabeel baan dareemayaa buu yiri wuxuu yiri 48 saac la soo dhaafay waxaan daawanayaa laacibin cajiib ah booska ay ka ciyaara Kevin De Bruyne xidiga Philippe Coutinho iyo kuwa kale buu sheegay yaraantii waa sameyn jiray buu yiri haddana waan sameynayaa oo laacibinta waa cajiib marka ninka waxyaabo badan buu ka hadlay iyo waliba sida ay u guuleysan waayeen laakiin xaalad walba ninka cajiib buu sameeyay wiilka Jagrilli xidiga kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal shabakada gool waxay ka qoraysaa Thomas Partey wiilkan in marka isagu dhaawac uu qabo laakiin xaalkiisa la rajeynayo kuqtida soo aad inuu soo hagaago waliba kulanka kooxda kubadda cagta Arsenal iyo Leeds ay ciyaari doonaan Leeds ah oo Leeds still arkay mata hadal ma jiro Arsenal idinka la way Leeds United iyo Arsenal macnaha falsafada kooxda ma sahlan ma Arsenal inay yartahay laakiin kooxdu waa mucjiso waxa ay sameeyeen waad aragtay Liverpool sidoo loo walay waad aragteen marka City waxay lagu dhigay marka kooxaha weyn waaba iyaga meel bay saaran waaba iska jecel yihiinba marka naadiga kubadda cagta Arsenal kulanka inuu isagu ciyaaray la rajeynayaa laakiin waa la ogan doonaa hadii uu isagu qayb ka noqon karo Nadiga kubadda cagta Atletico Madrid waraan qurux badan baa u soo yeeray kulan kooxda kubadda cagta ee Atletico ay ciyaari doonto ugu horeeyay horyaalka waxa uu yahay midka Barca ay la ciyaari doonaan waliba kulanka ma saalno Atletico Madrid kulanka waxa la yahay xidiga dhowraba hadda shaki la gelinaya waliba waxa la tilmaamaya labada xidig ee markaas muhiimka u ah kooxda kubadda cagta Atletico ayaa laga shakiinaa la heli doono midka koowaad wuxuu yahay Jan Oblak oo goosha u qabtay kooxdaasi ninkan kulankii ugu dambeeyay Slovenia isagu wuxuu ahaa mid ka maqnaashaxda joogtada ah ee xulka qaranka ee Slovenia sidaas daraadeed shaki baa la gelinayaa leeyahay kulanka soo aad isagu inuu ciyaari karayo waliba xitaa waxa leeyahay xaalka wiilkan ma aha mid halisa isla markaana aad uma darna sidoo kale xidiga kale oo ka mid yahay xidiga Savage waliba kuwa kale ayaa ka maqnaa xulkooda laakiin hadda waxa la rajeynayaa kulamada soo aadan xidiga ka mid ah iyagu inay helaan fursad halka la sugi doono hadii kulanka Barca iyo way ciyaari doonaan xitaa qaarkood ay maqnaan doonaan waa la kala cadeyn doonaa marka ka bool Pogba kooxda kubadda cagta Manchester United u ciyaara sicad buu uga hadlay nadiga kubadda cagta Manchester United ee dhibaatada ku haysta wuxuu isagu sheegay wiilkan in sanadkiisii ugu xumaa uu dareemayo waayihiisa kubadda cagta marka la eego wuxuu yiri hore ima soo marin waqtiyadan waqtiga ka adag nolosheeda kubadda cagta ama waayihiga wuxuu ka hadlay xulka qaranka iyo wiilada sida rajadiisa u soo nooleeyaan samarkana cajiib u yihiin wuxuu yiri waa xidigahan waa kuwa ka socano xulka isagu amaanaya waana xidigo saaxiro cajiib buu yiri wiilkan Old Trafford inuu ka tago yaal rajeynayaayo United inuu ka tago uu ku biiro kooxda Real Madrid ayaa la leeyahayo maalmihii ugu dambeeyay la tilmaamay ninka Sergio Busquets wiilkan waa dhaawacmay shabakada Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa 10 laaciib oo kala duwan in markaas iyagu ay ka dhaawacmeen kooxda kubadda cagta Barcelona waliba marxaladda koowaad ama qaybta hore ee markaas aan daatada oo torneyda intan la gaarin ama qaybta hore ee xilliyareedka 2020-2021 waana nambar ka sareeya xilereedkii 2009-2010 ogsono Ansu Fati iyo Jordi Alba iyo ninka Braithwaite Busquets Coutinho ninka markaasii junior
يولي بحديك عليه إياك دعوة ما تصالة مركزي أنصفاتي أو يسقو دعوة ما يسمر كان أفرض بالمغنان دهنا ألبكو درسو يسقو هادور كلهم بمغنا جتفي يولي أقوال فرانك باروس يو مغنا أروحه يسقو مغنا كلهم دورو بمغنايو ألفيس يولي مركزي ديناميو كوا كلو مغنا بريثويد سيدو كلا دعوة عن كمرق يا سامر كلهم دي وجوه ريوريالك وقصي جاي كوتينيو وادو جدينو مركز باتيس ديناميكي في ألفيس يوفنتوس يو كلهم كلو مغنايو كودرسو جونيور فيربو يسقو نوادو جدين دعوة عن كتشيلب كوزافي يولي سلطفي وكوسيغي ماتيوس فرنانديز مدرب ويسو غرامدا كمغنايو قدرسو استيغن هوريال كبا لاما بلاوان كوخدو امتيتي حالكي سوا لو سهل او الا خليريدكا فرصد بو امو وسن هيلين قدرسو بوسكويتس وهدا لا تلمامايو لاما غران كاريو ماركا فيري 2000 iyo marka 9kii ila 2010 xiliyareedka qaybtiisa hore lix dhaawac ba soo gaaray kooxdu 2010kii 2010kiina qaybta hore xiliyareedka afar dhaawac ba soo gaaray marka laga hadlayo isla waqtigaasi 2012-13 lix dhaawac ba heleen 8 dhaawac 2013-14kii ba qabstay 7 waxay ahayd 14-13 15-14 7 dhaawac ayaa haleelay 16-15 lix dhaawac ayaa haleelay 5 dhaawacna 16-17 ba heleen 17-18 7 dhaawac ba haleelay isla 7daasina 29-19 ba ahaydo sanadkan marka tiradi waa ka badan tahay ba leeyahay laacibka kooxda kubada cagta ee Man City Sterling ayaa rajeynaya kulan kooxda kubada cagta ee Spurs Tottenham isagu inuu ciyaar isla markaana awoodiisa jiraanad 100kiiba 100 in marka uu diyaar noqdo Chelsea ayaa masiibo u soo hoyatay ba leeyahay kadib markii xidiga Ben Chilwell uu ka dhaawacmay N'Golo Kante ayaa si weyn u amaanay xidiga Paul Pogba isagoo sheegay inuu ku nasiib leeyahay laacib ajeeb ah sida Paul Pogba kale qadka dhexay ka wada ciyaaray xulka qaranka wadanka Faransiiska aad buu amaanay wuxuu yiri wiilka walla waxaan ku nasiib badan ahay wiil wiilka Paul Pogba kala in qadka dhexay la ciyaarayo ninka Arnold ninki Adama Traore oo qadiyan ka taagan yahay Adama Traore wax aad sameyn kartay buu yiri si aad ula dagaalantay ninka Adama Traore ma jirtay buu yiri ninka lama celin karo buu yiri ninka waa asliid oo guso marsana hada qabatan ma qaban kartid waa lagu dardara adigana ha de hatta haddu markaas ku gambin waayo hortaadu kubada dhigana mana qaadi kartid bulldozer ma de Lukaku ma kor maraaleeda isaga iyo Lukaku waa way Koulibaly dad waxa jira marka Bruno aadan ka celin karin AC Milan waxay doonaysaa laacibkii Arsenal ay doonaysaa Botini kooxda kubada cagta Bayern Munich maadaama uu ka tagay xilareedkii heshiiskiisana uu dhacayo nadii kubada cagta Napoli waxay doonaysaa Emerson ka kooxda kubada cagta Chelsea wiilka isaguna Janaayo ba leeyahay waa ka tagi doona kooxda Milik waxa la tilmaamayaa kooxda kubada cagta Napoli in marka uu ka tagi karo 26 jirkan kooxda dhowraba doonayo wiil wala isku haysta Everton iyo Liverpool Tottenham ayaa suuragal isaguna Janaayo inuu ku biro Atletico Madrid waxay doonaysaa wiilka Hakanoglu leeyahay safkeeda inay keento bay doonayaan wiilba markaas xidiga Koulibaly Liverpool waxa loo tilmaamayaa wiilkan inaysan jirin wax discount loo sameeyo wax discount oo Liverpool ay u helayso ma jirto ba leeyahay Liverpool hada doonaysan wiilkan ha qaata lacagtiisa iska bixiya xitaa 7 iyo ka kor leena qondonta wax ka yar ma jiri doona ba leeyahay nadii kubada cagta ee City waxa leeyahay 2020 xidig culus bay la soo wareegi doonaan wiilba Lautaro Martinez ayaa la qiyaasaya iyo Haaland midkood inay keenano City oo kale waxay doonaysaa marka xidiga ajeebada waxa jooga xidiga Gabriel Jesus laakiin waxay doonaysaa weeriyahan baa la yiri imma xidiga markaasi Erling Haaland ama xitaa xidiga Lautaro Martinez labaduba inay soo qaataan ayaa suuragal ah leeyahay safkood inay keenan Bruce wuxuu doonayaa xidiga Dembele isla markaana nadii kubada cagta ee Newcastle Steve Bruce inuu keeno xidiga Dembele buu doonayaa waliba xitaa Paul Pogba wali mustaqbalkiisa waxa la leeyahay wali shaki baa ku jiro nadii kubada cagta Liverpoolna alaaba baa la tilmaamaya safkeeda inay keeni karto gudaha barnaamijka maxaa cusub anaga intaan kulmi doono barnaamijka midlamada salaam